mid lamida waxaan rabnaa wixii dhacay ee Soomaaliya markii xurnimada ay qaadatay kadib kacaankii afweyne waxa uu geystay iyo kan maanta taagan sida uu samaynayo meelaha iska shabahaan ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhaqamadii afweyne farmaajo adeerkii 22-kii Oktoobar iyo wixii dhacayba waa dhaliil qoran ayaa ciwaan inoo ah. Inta aanan